حاجه وضع ارجع افكو يا ورا بليس مسا بس بس ما كان كاس خيري و ويراشم اي فرونك كان روايه ان كان سيي كاس خيري هي وسيرك وركيسي وينا وركيسي لو تحجرين بس برا كان تعالى واحد القرار ما يقطع وين كبدن شن اي توبن غاري او ودا كونتينرها لو يقانو أفرتن فيت إلا لباتن فيت ولباتن فيت إلا أفرتن فيت لو يقانو مركز جواريدا ووين أي قادان جواريدا سيد بيعشرو أيي ودان وحين كبدحين مقالدا مقدشو وحين كوة جهنايين داق ماذا أفقوية غيلا شبيها إلا أفقوية أيي كوة جهنايين أو مركز جنعسي أيي ودين وزير كمالية شرق بحويري واح إسبارا ما جرتو wax isbaara oo meel taala ma jiro madaxweynuhuna wuxuu yiri waxaan shurtul saar la yiraahdi iyo wax isbaaro meel taala toona ma jiro wayba ka sii dartay oo waba kuwa gawaaridii meeshaasi ku xanibanad u jeedaan in ka badan 24 saacadood ayaa la sheegay gawaaridaasi inay halkaas taagan yihiin waxayna u taagan yihiin dablay hubaysan oo hor istaagtay oo lacag fara badan oo sharci darro ah weydiisatay ayay halkaas ugu xaniban yihiin dawladda federaalkuna waxay tiri canshuurta waa yartaa in yar baa laga qaad iibka laga hadlay sidana la yeelay kan way canshuurta waxa lagu qaadaa dakado kaliya baba waa maqlaysan wasiirka maaliyadda dawladda federaalku shalay markuu hortay golaha wakiilada ama golaha shacabka aan dhane ee baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya hadaba waxa loo fadhiyaa laba arimood baa dawladda looga fadhiyaa in ay canshuurtan ay qaadayso ee dabalki carada ka badan ay joojiso iyo inay isbaarooyinka joojiso labadaasi arimood ayaa looga fadhiyaa dawladda federaalka Soomaaliya dhanka kale to dawladdu waxay tiri yaan cabasho la soo bandhigin oo yaan la soo istaagin oo yaan la hadlin oo yaan dibadax la dhigin oo yaan laga hadlin oo shacabku ay sheegeen waa been dad kale taa dabada ka soo abaabulaya waxa ka sheeg ka faa'iideysanaya qaar labeen maqlay iyagana waxa ka faa'iideysanaya shabaab ka faa'iideysanaysa oo waxaan dabada ka riixayso soo diraysa Cabdullaahi maxaa Cabdullaahi farmaajo iyo siyaasiyiinta dabada ka riixaya waa dad dana gaara wataba arintan riixaya baa leeyahay waa yahay tan ma ka amusna marka midan ma ka amusna ma dhana way dad dana gaara laba joojinaya oo meesha ku joojistay ma farmaajo iyo Sheikh Sharif iyo Isbaara dhigtay meesha ku joojistay yaa meesha ku haysta yaa mas'uul ka ah dawladda federaalka ayaa mas'uul ka ah cidda meesha ku joojisatayna iyada war looga fadhiyaa iyada ayaa war looga fadhiyaa soo dhawaada muqaalka like saaray idinkuna fogaayay meel dheer ka tura muqaalka insha Allah ta'ala ayna ku bilownay maalbihii ku tanbeeyay waxa magaalada Muqdisho ka taagnayd cabashooyin dadka shacabka oo waliba kala gadisan ay soo bandhigayeen dhinac bajaaj leeyda soo bandhigaysay oo ka cabanaysay dawladda dhinac ganacsatada cabanaysay dhinac dadka waxa weeye dukaanleyda cabanayeen dhinac waxa weeye dadkii gawaarida watay xamuulka waxa weeye cabanayeen dhinac waxa ka cabanayeen dadkii miisleyda barnaamada dhinac waxa ka cabanayaan kuwii masaakiinta ahaa ee boosaskooda lagu haysto guryaha lagu haystaale ayaa ka cabanaya cabashadaas oo dhan baa taagnayd maalmihii ugu dambeysayba ama waayihii ugu dambeysayba intii isbeddelku uu dhacay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunku la wareegay qaybo badan dawladdu waxay sheegtay inay wax ka qabatay sida bajaajleyda oo kale bajaajleyda marka xagga inooga dhigayadu ka hadlay bayno tii ganacsada ahayd ganacsatada ahayd oo ugu weynayd oo ah oo ka cabanayeen waliba canshuur istulsaar ah waa markii ugu horeysay oo weligay aan maqlo canshuur istulsaar ah canshuur istulsaar waa canshuur tii sharci ahayd iyo mid kale toon sharci ahayn oo dad awood un markaas isbido ciidamo wata ay xoog ku urursanayaan canshuurta marka isa saarka ayay ka cabanayeen ganacsatadu dawladdu waxay sheegtay canshuurtii saarka ay inay wax ka qabatay oo canshuurtii dheeriga ahayd ay ka cabdeen ganacsatada wax baan ka qabanay buu yiri wasiirka mana jirta buu yiri canshuur meel kale lagaga qaadayo canshuuraha la qaado ee gaadiidka laga qaado dakada marka uu ka soo baxayo oo dakada uu ka soo baxo gaarigu $108 waxa laga qaadayaa $186 baa laga qaadayaa haddana markuu saa u soo dhaafo waxaa laga qaadayaa $205 baa laga qaadayaa haddana markuu soo yaro socdo waxaa laga qaadayaa $108 baa laga qaadayaa haddana waxaa laga qaadayaa meel kale lagaga qaadayaa $10 oo degmada laga qaadayaa haddana markuu degmadii soo dhaafo oo uu bakhaarka yimaado waxaa laga qaadayaa lacag iyadana $108 laga qaadayaa iyadoo intaasoo lacag halka gaari laga qaadayo ayaa haddana dawladdu waxay ku soo rogtay wax la yiraahdo iib
إيب كليلادو أو أيلا داي وحبا إيب وحاوي لغاق أضيا أو إيبا وحاوي شاي والبولا كرقاتو لعاق وحالا سارة يا 5 دولار 5 باسنت يا يي دولادو قوصان إيسا تاسيا يو قاسطادو مركو حالي ور 5 باسنت يقوى منو قال لهاي لكن لعاقاهن كليته إسلوسار كاية فراها بداني برتان كان ميل والبلغو قادان أيو تاها نقيد جيا تاها تا نقيد جيسان إيب كوينيو قال لهاي قاتها تا دربتين وواحد كقاضي سان قاضي قاسطادو دين dawladdu marka waxba kama aysan qaban wata magaalada muqdisho isbaaray noqotay nimba meel ba isbaaro u taala nimba meel ayay isbaaro u taala walaw hadee waanadu abuurku ku horeeyay runta fiican moqti waanadu waanada qofku inuu ku waaniyo abuurka waxa lagu aad oo abuurnayd ee dabeecadadu ay ahayd ayaa horta ka horeysa nimanka halka degan reeraha halka degan oo u badan waxbay u barteen أنا ما هين دليش الله شيخو قف قبيل البان دليل بولي ما هم عنا هيدو قلنا نو قبيل الله وجه قبيل الله فوينا ما شاء الله وضد في عني ضد حن بوا كجنا لكن نقن كودا مت أبطاي إسبارا ملا دكتو إسبارا ملا دكتو نقن كودا أبطاي هدي مرك نقن كا أدو برتو إن وحقت قال أدو برتو ده وحوي يقعن وحقات كبرتو قومت كان دقيقة قوية دي نقف كتو جهان جري وحنا هي وقعن تهلك الجوجو ده مرك ده بيسوق قومت كي يرسال هون لأدو وحمح كحدا ayaal arkay oo ku waasay maayo oo xatooyo u bartay sidaas in lamida shacabka magaalada muqdisho waliba labada beelood ee ugu tunka weyn magaaladaasi waxay u barteen inay isbaarooyin meel dhigtaan inay wax waxa weey booban inay cashuur iska urursadaan inuu nimba meesha ka hormayso u weey marka ragii dawladda marka maamula haya iyo kuwa ka hooseeya iyo kuwa la shaqeynaya iyo dawladda taageerayaasha u ayo yeeli ma hayaan cashuurta hal la joojiyo waxa ma yeelayaan wasiiraduna way undaalayaan mooyeene waxba kama bedeli karaan arumo filayeen wax laga bedeli karo shalay bay ahayd madaxweynuhu markuu ka hadlay ulaha cashuurta waan joojinay sida waan yeelay wax badan maan ka qabanay kan baan ka qabanay wata afgooye iyo inta u dhaxaysa muqdisho ayaa isbaara loo dhigtay 15 gaari ka badan baa meesha lagu haystaa 24 saacadood ku xaniban cidda xanibtiyaa halka ayaa dega madaxweyne xasan reerkooda degan cid kale ma degana xasan sheekh maxamuud reerkooda ayaa degan abgalba degan hatta habar gidir iyana ku lawa maranin abgalba degan halka iyaga isbaara u dhigtay madaxweynihiina shalay buu lahaa wixii waan bedelay waan joojinay maxaan ku aaminaa marka maxaan sabaynaa waxaa la sabaynayaa waxaa la sabaynayaa ganacsatadu ciday la tacaamulayaan hala tacaamulaan ciday awood ku dhaafi karaan awood ha ku dhaafaan wax la yidhaahdo systemka loo raaciyo sahal raaciyo ka hor atoona ma jiro inta sidan ay hawshu tahay war hadeen nin ilmihiisa ay wax fashilinayaan oo carruurtiisa wax fashilinayaan oo isagii daba taagan yihiin oo isagii is fashilinaya oo meeshii dhibaatooyinka ka socota qoyskiisa reerkiisa u yahay maxaa la sabaynayaa ilaa waxaa la rabaa in qofka ugu weyn reerkiisa horta uu ku xukumo inuu reerkiisa ku xukumaa la rabaa marka hore sharciga waa inuu sharciga reerkiisa u hoggaansami karo hadduuse reerkiisa u hoggaansamayn dadka kale xagee joogaan dadka kale xagee joogaan ilaa halkaas waad ogtiin afgooye ceelasha biyaha yaa degan war yaa degan soo sheega soo qora yaa degan ceelasha biyaha dusheeda yaa degan dhulka hadda lagu haysto waa dhulkii goofafka maalinta weyd lagu haystay ee la lahaa dhul baana laga dhacay dad ay lahaayeen dhulkaas yaa degan soo sheega dadka degan halka idinka la idiga raba hadaan xad gudub sameeyay xad gudub baad samaysay santaago isoo dhaha si aan reeli gelin u soo fariisto naga bixiyo laakiin xad gudub maaha dhulka dadka degan waa la garanayaa ana waan qaanaa idinka waa taqaanaan abgal baad degan ceelasha biyaha iyo agagaarkeeda dhulkaas hadda baadiyaha inta u dhaxaysa degmada afgooye ee wadada dheer laamiga waliba gaar ahaan sinkiga meesha la yidhaahdo sink meesha la yidhaahdo dhulkaas abgal baa ugu xoogan oo degan iyaga degan isbaaradana dadka degan baa dhigan kara mooyeen nin meel kale ka soo duulay ba dhigan karo nin aan deganayn halka isbaara ma dhigan karo waxa way kumana dhiiran karo waa laga yaabaa inuu waxa way iska soo dhaxraaco dhalinyaro socoto laakiin ma dhigan karo waxaan leenahay marka dowladda federaalka madaxda waliba dowladda arrintan toos ha loo wajaho dowladdeennu waa curdan awood uma laha inay meel walba ay tagto awood uma laha inay waxa weeye ay hawl guud ay si waxa weeye dowladnimo ku xakamayso waa in qof walba qofba mas-uul u yahay loo diro heerkiina ka tirtir waxaa la yidhaahdo hoos la sii galo 4.5-ka xilalka lagu qaybsaday waa in awoodnimo dowladeedna lagu sareeyo oo waxa weeye dadka shacabka lagu xukumo weeye haddaan lagu xukumin waxba socon maayo sababtan xamza u dirteen oo dahdeen orodoo soo fiiri sinkiga dheer ama wiilka caday waxa weeye ka soo jeeda waxa weeye gobollada ugu qoybaad u dirteen waxba kama keeni karo cidda hadalkiisa ma dhegaysanayso
وحال الربا مركا نينكا هالكا قرد شي وحسن شيخ محمود يسوق عانتي سي انو كوقاضي اسبارويك انو اسبارويكا قانتي سو كتر ترال ربا انو اذياشي سردقنكا ايا سياسين تي حلوانا دي سا او يارو او كسبضو او يرادو يان نولكينا لغو اركن اسبارا الربا الا اسبارا انتي هادا كودن بيسو والا قرانيا وانتا قولكا شابلادا دحيو انتا او دحي شابلادا دحيو شابلادا هوسي wixii ka rogan oo dhinaca magaalada Muqdisho way intaana dadka u badan ee degan waa la garanayaa dadka degan waa la garanayaa marka waxaan leenahay war maanta isbaaro in laga gudbay ahayde in loo noqdo maysan ahayn isbaaro in laga gudbay ahayde in loo noqdo ma aysan ahayn aad baan uga xunahay ganacsatadaasi dhibaatada lagu hayo ee meesha lagu xanibtay gawaaridaas halka ku xaniban dhibaatada shacabka ku dhacaysa aad iyo aad baan uga xunahay madaxa dawladda waxaan leenahay war bal isku daya isku daya isku dayo oo dhinaceeda u jeedsado inaad xalin kartaan isku daya uba maleeynmahayay inaad xalin kartaan isku daya oo qaab dhismeedkan hanaanka geedi socodka siyaasadeed iyo qaabka wax ku wadaan wax ka bedel ku sameeya oo dawladnimo wax walba we can ball raba inaan dhahno waan kari karnaa waan qaban karnaa waxaan waan yeeli karnaa in la yiraahdo la raba laakiin inuu gacan weyn la yiraahdo meelintii markii dadku rafaadaan oo muddo la joogo haddana wax la iskaga soo dhax tuulo la yiraahdo dadkeenu war mar baan gaane barwaaqan gaane sidana yeel macquul ma noqonayso arintaasii marka waxay si toos ugu socotaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay toos ugu socotaay madaxweyne arintaa wax ka qabo cabashada shacabka wax ka qabo shacabku way oynayaan way ilmeynayaan waxayna u ilmeynayaan dhibaato dawladdu ay ku hayso waa arimahaasi wax ka qabo ganacsatada qanci sida bajaajleyda hadda loo qanciyo kale qanci oo ganacsatada waaweyn qanci oo dadkan masaakiinta magaalada Muqdisho ee la barakacinaya dhulka laga xoogaya ka qabo dadka xoogaya ilaa waa dad muuqda ee jin ma ahay shaadiin habeenka soo guuraysa ma ahee waa dad ciidamo wato gaadiid wato oo dhaantooda la arko weey dadka wax barakacinaya ka qabo si shacabka Soomaaliyeed ay dawladda u jeclaadaan waa in shacabka dawladda la jecleysiyo weey waa in hanaankii qabaa'ilnimo laga soo dhaxsaaro oo hanaan dawladeed la tusiyo weey si ay shacabku markaa dawladda u garab istaagaan oo ay u taageeraan haddii dawladda ay noqoto mid laga cararayo oo laga dhibsa oo dhibaatada dadkii ku haysa oo iyadiiba laga cabanayo dee shacabku waxa weeye dawladdayna ahayaan dawladda haddayna aanu wax dhalan karo ka dhalan karo waad garan kartaan marka waxa leenahay arintaas waxa laga qabto shacabka Soomaaliyeedna waxa leenahay war idinka naftigiina qayb weyn ka qaata isbaarooyinkan iyo sidoo kale to cabashooyinkan oo qofka wax inaga taba aad ka tabanaysaan farta ku fiiqo dhaha hebel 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 weeye qofka dhibaatada nagu haya dhaha oo ha qareenina